wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankani kenya ayaa baahisay sawirada iyo magacyada soddon iyo shan ruux oo isugu jira soomaaliya ajaaniib kale oo la rumaysan yahay in ay diyaarinayaan weerar dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca waddankani kenya waxaana dowladda kenya ay ka codsatay shacabkeeda inay la soo wadaagaan macluumaadka raggan halista ah oo ay aaminsan tahay dowladda kenya inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada islamarkaana ay aad u danaynayaan weeraradan dhiigga badan ay uga daadinayaan shacabka iyo ciidamada ammaanka kenya in ay la xiriiriyaan waxa ka socda kaza wararkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha kenya ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay dowladda kenya ka shakisan tahay sawiradoodana lasoo bandhigay ay isugu jiraan soomaali kenyaan tanzaniyan dad u dhashay bangaladesh dad ka soo jeeda qaar ka mida waddamada reer galbeedka sida ingiriiska iyo waddamo kale oo la mid a dhammaantoodna waxaa la sheegay in dowladda kenya aad ay ugu daba jirtay in muddo ah islamarkaana la rajaynayo in lasoo helo macluumaadkeda macluumaadkooda inta hadda laga hayo in ka sii badan dawladda kenya ayaa shacabkeeda ka codsatay in nambaro gaar ah oo loo tilmaamay ay kala soo xiriiraan haddii ay erkaan qaar iyaga ka mid a isla markaana taasi waxay sahli doontaa ayaa la yidhi in laga hortago halisaha waaweyn ee ku gadaaman raggan ragga magacyadooda lasoo bandhigay waxaa ugu horeeya macalin aiman eliyas oo gudaha al-shabaab looga yaqaano nuux ibraahim waxaa la sheegay ninkan inuu hogaaminayo kooxahan argagixisada ee kinya aadka dabagalka ay ugu hayso waxaa sidoo kale ka mid a ramadaan kiyoko oo looga yaqaano al-shabaab dhexdooda abu nusaiba eliyaas abu ayuub cabdulaahi banti elyaas musdaf oo isaguna loo yaqaano al-shabaab gudahooda marka uu joogo museydsimba anderes maatin muller eliyas abunuseiba isaguna waxaa loo yaqaanaa axmed khaalid abu amar ayaa isaguna waxa uu yahay mid ka mid a ragga aadka loo baadi-goobayo sulaymaan mukhtaar yuusuf oo loo yaqaano cabdalla ayaa isaguna ka mid ah shakhsiyaadka ay baadigoobayso dawladda kenya soddon iyo shantan ruux ee dawladda kenya ay soo bandhigtay macluumaadkooda ayaa la sheegay in dowladda kenya ay rumaysan tahay gudaha dalkeeda inay ku jiraan isla markaana abaalmarino lacageed la siin doono cid kasta oo keenta macluumaadyo ku saabsan xitaa mid iyaga ka mid ah soo bandhigidda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka kenya ay, so ay, ay soo bandhigtay magacyada iyo sawirrada raggan ka tirsan kooxaha argagixisada ayaa waxa ay ku soo beegantay xili dhowaan dowladda kenya iyo safaaradda maraykanka ee waddankan ay soo saareen digniin amni oo ku saabsan in kooxda al-shabaab ay weeraro ka geysan karto magaalooyinka waaweyn ee waddankan oo ay ugu horeyso magaalada nairobi maslex xa abuukar xaaji k n n nairobi بيل كيديو هاي اس اوتري اسبتالي دي مقالي دي كو يالا سومالي سودانيس كو بس الله اكبر ورمي اقا طبالان لامي دي كو اركاي ابا متا يتربتا من سات طبالي الله يلي هبا قولا بان سومالي سودانيس سومالي سودانيس هسبيتال اس اس اتش بريم الورد وابا انجي كولا سعدو بيسكو هايي بيلي